حفلات اللغو نجح دقي اي مشاريع كلا دوان مقالة هرقيسة دقمدة قعن لباح قرهان حافظة دامي وكاقب سنتي هالقاسي ايا لغو او صوبان دقي اسمها وددا حافظة دامي اي سيدو قلي حارون تدم دمسكا قروما اي يلان دونتو اي وحقبت قلي وحانا هالقاسي هرمود كا ها اسلامر كان هاو شاسي سوق بانقابي اي برخة جامع باتون بانكا وقعد كبادان قولها وكيلة دا اي عبد الكريم احمد موغي ماير كعاسمة دهر قيسا وحانا حفلة داسي كهالي اسلامر كان تلماما قارا كبحيي حمسولين تاكلا دوان اي دولة دهوسي ee magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo xogayaha fulinta ee dawladda hoose qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo masuuliyiin kale hadalladoodii ayaa waxa ka mid ahaa in aan wacdeena ma la wadaagno in waan ognahay waa loo baahan yahay wadada degmada Gacan Libaax dhex marta gaar ahaan xaafada Daami oo xaafada badan oo degmada Gacan Libaax ka mid ah isku xidha waxaan halkan ka cadeynayaa in wadada xaafada dhex marta ee dhamaan degmada Gacan Libaax xiriirsa garoonkii xaafada iyo dabdamiskii oo isaguna xaruntiisii inoo banaan tahay marka waxaan jecelahay fariinta halkan ugu diraya bulshada waxay noqonaysaa ka dowlad hoos ahaan waa naga diyaar anaga dhamaan wixii anaga naga khuseeya ama aanu kaga qayb qaadanaynay diyaar baan dilanahay haddaan nahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xaafada Daami degmada 26 Juun demaanta halkan waxaan filayaa Hargeysada idinka ugu xildhibaan batay golo sare iyo golo hooseba waxaan leeyahay mala halkan dejacaylkii faraha badnaa ee ka dhacay demushaharada dadkii aanu dooranay baabay nagu filan marka waa soo dhaweynaynaa dad fiican baynu dooranay oo kuwa nagu tabarucay nala garab taagan waxaan leenahay waa idinka gudoonay dadweynaha iyo shacabka kale ciddiina la qayb qabanaysana waanu idinla gudoomaynaa waa idinka mahadnaqayna oo ugu cod badnaa Soomaaliland oo dhan ayaa xaafadan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ku faana golaha baarlamaankana barkad baa idin hor fadhiya oo Soomaaliland oo dhan isaguna ugu codka badnaa marka xaafadani baarlamaan iyo golo deegaanba waa la garab taagan yahay hayso oranina cid laa tihiin xildhibaanadaasaad haysataan ku faana arrinkaasina waa muhiimadda ay xaafaddu leedahay arrinka kale ahayn shanta qodob waxa weeye caafimaadka waxbarashada wadooyinka nabadgelyada waxa inoogu biiray guddida nabadgelyada waxa inoogu soo biiray oon hore u jiri jirin dabdamiska oo isagu badbaadada ah ayaynu lix kaga dhigaynaa badbaadada howlaha dabdamiska uu qabto oo dhan dhanka kale maayirka magaalada Hargeysa iyo xildhibaan barkad jaamac Batuun waxay halkaasi kaga dhawaaqeen in midkoodba dhowr bilood mushaharkoodii uu ku bixin doono wadada laga dhisayo xaafada Daami maayirka magaalada Hargeysa shan bilood mushaharkeedii iyo sidoo kale barkad jaamac Batuun oo halkaasi isaguna kaga dhawaaqay islamarkaana gacanta ka geliyey laba bilood mushaharkii uu qaadan lahaa oo gaadhayay $4,000 mas-uuliyiintani ayaa waxay noqdeen inay iyagu hormood ka noqdaan mashruuca sidii loo fulin lahaa waxaana mas-uuliyiinta barkad jaamac Batuun iyo maayirka magaalada Hargeysa hadalladoodii ka mid ahaa inaan anagu yibo furo barnaamijkan xildhibaan jirdana uu ku xigayaa sokoyana uu ku xigayaa waxaan doonayaa laba bilood mushaharkood oo baarlamaanka ka qaadanayo inaan ku wareejiyo maanta gudoomiyaha waaxda Gacan Libaax oo laamida lagu dhisayo waa barbilo horeynu ka dhigaynaa marka waxaan lacaga $4,000 ku wareejinayaa gudoomiyaha waaxda Gacan Libaax waxaanan ilaahay ka barayaa inuu waalidkay iyo hooyaday iyo aabbahayba ka sawaabiyo oo sadaqa jaariya ilaahay uga dhigo culimada masaajidadana najaxiyo maxamed iyo waanu ka wada hadalnay in qaaraanka xaafadda wadada laga bilaabo masaajidada haweenkuna tukaamadan kanil bashir wacyo iyo intaa laamida ku shaqaysanaysa lacagta ay keenaan boqorka iyo suldaanka iyo cuqaashayana way la kulmeen qoladii gawaadhida ee basaska iyo kilirkaba iyaguna qaybtooda waa la diyaar xaafadan heegan baa loo yahay innaga gudaheennu inaynu wax badan iska bedelno oo Daami aanu dhaafno Gacan Libaax oo dhan aynu badbaadinaba aynu u baahan nahay oo Soomaaliland badbaadadeeda aynu ka shaqayn markaa maayirkan ku soo dhaweyn doonaa laakiin waxaan jeclahay $4,000 inaan ku wareejiyo gudoomiyaha waaxda oo barbaro lacagta u noqoto ummaddiisu uu daayay
لكن ده مشاركة عند أي سمت بولي أكون بوكدعة سمعنا شلين وي شن بلود با كتلتا شن تاسي وحي كم النقونا يعني أول وطرا يا وطرا ساسان إن شاء الله كاشير كوغور دونا كشوب دونا كون كدار كان وطرا كمينيتي نيو عندي جيسنس وضلا وين بسالنا ماني وارو مها نقيا انا قول دي اربان الله سلام معها اذن كان ما انت بلابن طوين وهي نادا انت نمقال كان لغوري وحوغا انت دمانا وارو صوتريا اذن كان بارا شلاحي وارو صوتريا كنا ملابا حتا صوتريا هادر اي موضل اي وحكولا هادر لبتنا هاي لاشو سو يا رب معها غرون كمركي يقول ساعه متر عليه دا يرو الكمان ويو مو غرون كو عيار ما ليه وا انغو رو دوكي وينو كديدن او ما هينو ادو و حي غرف غرف لاي سبا اوكي يرن بالي و ني بالي و ني كو ان كبي نان غارين الينو سيف كو ياهي انت نو سيف عن واغا جيرين بيو لو غو جيران او لو داودو در لو داو يينو هل حل بيا لاي سي دينيو سليم لحلو عمري ودو تنبيو دافان دو تنبيو وين ويو نغضو ومدن مركا قروم كيدي بيرتي دي كوني سنة يسي هل كي كوشي يسي لوغا ديو انت قوان كار كون رأيا ودو تنبيو كلان نصو سارني لكوان ديار وبلغ الموز كسحيان كحيقا چاليد عيارها انو روي وحسو راب عدو وركا عيو ايا ايو بندون ايني كارين ينقع عنك قاتان اسن السلعاس ayuu ku yahay diyaar oo hadal loo hayn soo wadani ma haysan garoonkii oo haysan waxa soo haray dabdamiski chaanka ilaa khair si wuxuu ku yiri wara dunyada iska wax u qabsan lagu dhisan marka labanka la soo dhigo ee simirka la soo dhigo ee biyaha la soo dhigo ee dhowr farsamo yaqaano in hagana la keeno ee shaqaalaha dawladda hoose iyo ciidanka dabdamiska yimaadaan adna yaa lagu waayay مسؤولين تاني او اها كوي او قعد كبادنا الدبانة دي كلا دوانا اي سومالي لان لغا دورتي ايا وحا حافظة دامي ايو هايد هال كل دي غارة ايقو هوري اي او شيغين ان سومادة غارة اي او يالان ايسو هاتن ايا موقتا ان لوغا فرديو هورو مرين تا حافظة سي ومحمد علي حاشي تلفيش كبادة عاس مغالة ده هرقيسا abka dahab plus ya asriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay ee adeegyada shirkada somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus